waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon oo aan ka xumeeyay maanta isagoo maxbuus inaan magaalada Hargeysa ku soo noqdo isagoo isoo dhaweeyay ayaan ka jeclaa ilaahay dhimisa laakiin shan cisho ka bacdi meelaha inuu soo baxayo waxaan kanoo halka ugu mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland TV-gii qaranka maraa waxaan ka arkayaa qamaane maadaama khadar oo caafimaad qaba uu maanta inoo yimina waa wax ilaahay loogu mahadnaqo aniga dareenkayga runtii ma aha mid aan halkan kow iyo laba aan ka odhan karayo halkan oo ah gegida ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Ciyaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey wariye khadar macalin Deekh Sheekh Ibraahin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu maqnaa soo dhaweyntani waxaa qayb ka ahaa bahda kala duwan ee warbaahinta Soomaaliland mas-uuliyiin iyo sidoo kale ehelka wariyaha waxaana halkaasi ka hadlay warbaahintii kala duwaneyd ee soo dhaweynta qaybta ka ahayd iyo mas-uuliyiintii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay saaxiibka inuu nabad imaado runtii inta halka joogta malaha inagu isku ardayna waanu hayn markii aanu saxaafadda dabcan bilaabaynay sideedabana xanuunku de waa wax diituna sheegtay oo nebiyadii qaar badanba waa la soo itixaamay qofku waxa muhiim u ah inuu dabcan u samro adiguna si weyn baad saaxiib dee ugu samirtay oo ka ilaahay ku soo caafiyey annaguna arrinkaaga awgeed waa naga gebiga yaguba halkan maanta nimid qiimaha adigu nagu leedahay ayay dabcan ka turjumaysaa aad iyo aad baad u mahadsantahay ilaahay baa mahad u sugnaatay inaan maanta halkan ku soo dhoweyneyno runtii soo dhoweyn ka duwan sagootintii halkan aanu kaga sagootinay Khadar Macalin Deekh oo maanta isagoo caafimaad qaba cagihiisa ku soconaya caafimaad badan inuu ka muuqdo aanu ku soo dhaweynayno halkan oo agagida diyaaradaha Ciyaal International Airport ee magaalada Hargeysa Khadar Macalin Deekh oo runtii ka mid ah laf dhabarka iyo halbowlaha warbaahinta Soomaaliland muddo dheerna runtii ka mid ahaa dadka micnaha u yeelay mihnada warbaahinta maanta waan ku faraxsanahay inaanu mar kale caafimaad ku soo dhaweyno dhammaantiin wada salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu warbaahinta qeybaha kala duwan ee madasha joogta kuwa inaga maqan iyo kuwa ina arki doona dhammaantiin aad baad isalaamayaa habla iyo inamaba Khadar aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqaya dadkii gacanta ka geystay uu ka mid ahaa Cabdimaalik Muuse Cabdoon iyo Cali Faarax Xarbi milkiilaha telefishinka bulsho ee dadkii kale reer Soomaaliland iyo dadkii kale ka baxsanaaba ee gudaha iyo dibaddaba aniga Khadar Macalin Deekh dareenkaana runtii tahay waayo aniga muxiis baa wuu ahaa aniguna isaga muxiis baan u ahaa marka laga yimaado miidiyaha iyo warbaahintaanan ka wada hawlgalay way ka horeysay barashadayadu iyo muxuu ahaa iyo saaxiibtinimadayadu way ka horeysay runtii aniga dareenkayga runtii ma aha mid aan halkan kow iyo laba aan ka odhan karayo marka laga hadlayana dhinaca kale dowladdii baan ka socdaa marka magacii dowladdana waan ku hadlayaa saaxiibaan ku soo dhoweynaya magacii dowladda muxuu ahaa walaalkay baa tahay muddaad naga maqneyd sanad iyo toban cishaad maqneyd adoo caafimaad qaba oo dalkaagii caafimaad qaba ayaad kusoo noqotay farxad gaar ah runtii noo tahay waan inana farxad gelinaysaa insha allah waxaan ku rajaynayaa caafimaadkan ka wanaagsan insha allah waxaad joogtaa warbaahintii kala duwaneed walow caasimadda hawbateene waxaanu maanta soo dhoweynaynay walaalkay oo Khadar Macalin Deekh oo in muddo xanuun ugu maqnaa dalka dibaddiisa maanta alxamdulilah rabbil caalamiin wuu noo soo guriyo noqday waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu uu tago dalka dibaddiisa oo ugu horreeya mulkiilaha bulsha TV Cali Xarbi iyo welibana Sheekh Muuse Cabdoon Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo isna xidhan insha allah isagana waxaan ka barayaa inuu soo baxo warbaahinta kala duwanina kulli ma lihin abtirsimo ma lihin qabiil ma lihin waxyaalo kale waxaanu nahay hal mid oo la isku dhaa warbaahinta dalka maanta farxad weyn bay ii tahay inaynu halkan kusoo dhaweyno walaalkeen Khadar Macalin Deekh Sheekh Ibraahim saxufigii weynaa oo in muddo ah u jiifay xanuunkii ay noogeyn maantana ay farxad gaar ay noo tahay inuu soo guriyo noqday isagoo caafimaad qaba waxaan halkan mahadnaq weyn ugu dirayaa oo aan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay daaweyntiisii daryeelkiisii iyo la dadaalistiisiiba oo igu horreysay warbaahinta Jamhuuriyadda Soomaaliland warbaahinta halkan joogta oo ugu mudan yahay saxufigii weynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon mulkiilaha bulsho TV Cali Faarax Xarbi iyo dhammaan warbaahinta oo badankoodu gacan ka geystay aad iyo aad baan intaaba ugu mahadnaqayaa maadaama Khadar oo caafimaad qaba uu maanta inoo yimina waa wax ilaahay loogu mahadnaqo waxaanan halkan si gaar uga mahadnaqayaa walaalkeen Yuusuf Kayse oo ka masocda xisaabta isaguna oo aad iyo aad ugu mahadsan soo dhoweynta mar labaadka waxaan halkan maanta
مدارك عاصمة عقال إنترناشنال إيربورت كسود وين الناس صحفي جير هو عدادها صحفي قدر مع الندق شيخ إبراهيم صاحب كي وأنا قص جارا صاحب وهاين حلاه ولا الكسود وو أذقوا عاف ما تقبض الكاجي وحال كان وما هذا نقيا دمان عد كستوا كقيب قاعدة تي سود وين تيسة يو هول قل كيس عاف ما شعبي السومال لان أسود عيينا وحلاه هيدو عادي إنه والله أقبلي إلى هنا هو قوضه عافماده كوارو إن شاء الله أدي أدبان ما أنت وقف رح صلنا هاي إن سقو عافماد قبة ومارك تجرب كييجة تاجين هاي وحن وهل كانوا جم حضنا قيام مرة بعدي مرة صد حد عد كستوا كقيب قاعدة هاي حوشي سك قيب قاعدة هاي سأيوه الريان صاحب كي علي فارح حربي إيو عبد مالك مصعل دون وما أنت عن نصيب كسين إنه ما أنت إنه لسه دويو حرا وحن لا يا هاي الحمد لله رب العالمين وحكنا لكم جم حضنا قيام ما وربهين تا ماذا حبنان إيش مريد سومالن تيفي قرا كبرا وحكار كيا قمانة إن واسنا وانو ما حدنا كيا وحلا يا هيدا واس ويناسو إن ويناسو قري النقضي ونكفر حسننا هاي مدني مضو ووو وحوي وشيء مهمة إن دردار كيا خص بني دي ورن دوناي ورباهيني ما قع وذاك تان وحوي ورباهين الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بما هذا سكلا لما أنتي ولا الوحن كل سحافته كم بدني وأنك بقنا يا لكن waxay keenay farxad walaalkay walaalkay isagoo macnaha meedahan halkan laga saaray maalintii maantana cagay igu taagan waxa weeye alxamdulillaahi rabbil aalamiin wax ilaahay lagu mahadnaqo ummada soomaaliyeed ninki ka geystay gacan iyo ninki ducay carab ka geystay ba waxaan la ilaahay halkad ka soo saartay ha kuugu bedelo janno ayaan ilaahay u rajaynaya nin walba halku ka cilay ummada soomaaliyeed ilaahay ha ka ciiltiro kiibu ka allah ha caafiyo ka caafimaad qaba allah u siyaadi sixaafada sharafta leh ee Soomaaliland sigaaran u salaamaya ee walaalkay la halgantay ilaahay kor ha idin qaado ilaahay ha isku keen guuleeyo sida garabka isku haysta walaalayaan waa farxad maanta alxamdulillaah tareen gaar ii leedahay in maanta madarkii Hargeysa on ka dhoofay sanad iyo 10 casho kor ayaa maanta sanad iyo 10 sanad iyo 10 casho ay ku buuxdaa aan halkan ka baxay anigu aad waxaan u sanayaa horta waxa weeye caafimaadka nadii xanuunka baa Ilaahay baa alxamdulillaah laakiin waxa ku shukriyeynaa waay awood kale leenahay ma jirto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa warbaahintan hareeraha taagan ee markasta heeliyo hoobay la garab taagan ee saaxiibadaya ee walaaladaya aad iyo aad kaygu qaaliga ee imkana ila qaybsaday farxadda markii hore murugada ila qaybsanay aad iyo aad baan mahadsantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdi Malik Sheekh Muusocol Doon oo aan ka xumeeyay maanta isagoo maxbuus inaan magaalada Hargeysa ku soo noqdo isagoo isoo dhaweeya ayaan ka jeclaa ilaahay dhimisa laakiin shan cashe ka baad meelaha inuu soo baxayo oo aanu saarki doono isagoo xorriyad xor ahiyaan oo caafimaad qaba ayaan ilaahay insha Allah ka rajaynayaa aan kulmi doono ninkaas wax weeye waa nin boqora nin ilaahay karaameeyay nin ilaahay ummada u sakhiray ilaahay ummada sidaa ugu sakhiraa ugu sakhiro ilaahayna karaameeyo ilaahay xorriyadiisa u soo celiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkaas waxaan kaloo mahadnaqayaa injineer Cali Faar Xarbi kala bisha TV oo inankiisi ahaa inta aan xanuunsanayn intan caafimaad qabayba garab taagna reerka iyo cid walba isagu hayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdi Miisaanka xasanadka Ilaah kugu daro oo kugu dareeyo insha Allah waad ku barakoobaysaa waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay caafimaadkayga iyo hawsha dhaqtarka cid kasta oo ka qayb qaadatay dadka Soomaalida oo dhan dadka muslimiinta oo dhan cid kasta oo ka qayb qaadatay waxa lay wad mahadsantiin ilaahay meeshaad ka soo saartay wax ka fiican haydii ku bedelo ilaahay idinkiisa intaa ka bacdi raggii aan ka imid ee Hyderabad kaga imid ee iyaguna ila halgamay runtii oo qof shacabay arkayni wax badan xeerinayay oo meel kasta ila gelayo Cabdirasaaq Bakoor iyo Maftuux iyo Cabdiraxmaan Xasan Kharashi ay ka mid yihiin Yasiin iyo raggaad baan ugu mahadnaqayaa waa mujaahidiin halka inoo jooga runtii dhammaan cid kasta oo hawsheeda gacan ka geystay war mahadnaqayaa badi maasintiin sidoo kale waan mahadnaqayaa dhinaca xukuumadda oo iyaguna xiriir iyo gacanba ku lahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii la soo hadli waayey la soo hadliyey ka soo gaadhi waayeyna waxaan leeyahay mahadsantiin halkaas idinku timid aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin xildhibaan Cabdirashiid Nuur si gaar aan ugu mahadnaqayaa waayo isagu dadku iga duwanaayo oo 24 saac uu dul taagnaa xanuunkaygii caafimaadkaygiiba ilaahay darabaad buu geeyey si gaar aan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka uu inooga duwan yahay warbaahinta haddaynu nahay waa ninkii nagu dhex jira odayga weeye odaygeena sahlo ogaado ilaahay ha barakeeyo
عربك حمسين سي إلهي وعافية فاتحة أمرا إلهي وعافية إذكر إلهي دم بركية دمانتين أصحابتي ذا أصحاب دي دواء وذا شوقنا إلهي دم كيسا إلهي وحما كبرية سودوين تي أتصابا كلنا نعم إلهي كدقة إلهي دم كيسا إلهي دم كيسا تو هكا سكسي سعطو بقع سوا عاف ماد إلهي نغفره إلهي هكدقة إلهي دم كيسا إلهي بواحك استهاي مقرانيس تاسا إلهي كبرية ديات بد مهسنتين دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد أحمد عبد الله محمد حذيفي ورك الله أنت أفكار سومالية تلفزيون كسي بي إيه. حركي. كسر دو قيمة ميستا بلارن الشركة تلصم كوجس ميسي أديجي ده إنترنت كا. قيمة ميستا مال الله أي كوجس ميسي الشركة تلصم. كوش وشني لباتن سنتي أو هل شن بقول يو كونتون إم بي أو داتا. كوشو با نص دولار او هل هل جي بي او داتا كوشو با هل دولار او هل هل جي بي ايه بر داتا قيمة دمستة تدواد لها كوشو با شن يه لباتن سنتي او هل افر بقل يه كنتن ام بي او داتا كوشو با هل دولار او هل سدح جي بي او داتا قيمة دمستة بلارن ايه بلها كوشو با سدح دولار او هل سده جي بي او داتا كوش باشن دولار او هل شن يه لباتن جي بي او داتا كوش باتبان دولار او هل شن يه كنتن جي بي او داتا كوش باشن يه تبان دولار او هل بقول يه سودن جي بي او داتا كوش باتبان دولار او هل انترنت دان حددنين ادهو استعمال يه مده بالآن غراع دولار حدك سيديد سيديد شن افرقيس اما شلنكا حدك لبا لبا شن أفرجيس كفى إذا سوق مادي بست بلارن يكون سميسة شركة تلسوم تيوا تلسوم تيوا تلسوم